Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada channelka Maryam Teaching Channel. Maanta dulay raad waxaan baro doona isticmaalka was iyo wa. Was goorma la isticmaala? Waana goorma la isticmaala? Waxay ku jumaa waxa hadda arkaysi was iyo wa waxa ka mid ah qaybo wa part of the waxa ka mid ah tense aan baranaynay. So far waxa soo barnay simple present tense iyo waxa soo barnay your simple present continuous tense iyo waxa soo kala barnay past simple past tense. Maanta waxaan baranaynaa marka was iyo wa they are in a part of the tense ka mid yihiin, but goorma la isticmaala, qaabkee loo isticmaalaana aan baran doono dulahaada. Intaan cashar kuu gudagan ka hor, fadlan hadii aad janaalka ku cusub tahay, waxaan ka codsanaa inaad janaalkaas like inoo sartid video, subscribe saaratina janaalka, furutidna jambalaalka si aad u hesho cashar walba aan soo gelino, aa u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hel casharada aan soo gelino. Aad baa mahadsanta. Kusoo dhawaada casharkeena marka, maanta waxaan isticmaalayna waxaan baranay waxa la yidhaahdo was and wa. Was iyo wa maxay kaliya horta? The word is was iyo wa waxa waa simple past forms, wa simple past forms of the verb. Of the verb be wa. Macnaha simple past oo caway of verb ayaa waxaa loo isticmaalaa was iyo wa. Tusaale ahaan fiirino. Was la yidhi is a simple past form of am ayu. Waa soo aragta ma I am waxaan ahay. He is wuxuu yahay. Soo ma am markaa isticmaalayna simple past ana simple present tense isticmaalayna. Am iyo waxaa isticmaalayna iyo is soo ma. Waa I am he is ma wuxuu tahay wuxuu yahay waa. But waxaan rabnaa inaan dhahno waxay ahayd ama waxaan ahaa. So we are talking about something that is in the past. Waxaan rabnaa inaan isticmaalno wax oo hore u ahayn ama wax hore loo ahaa. Macnaha markaad dhihi lahayd wuxuu yahay, intaad dhihi lahayd waxaa leedahay wuxuu ahaa, oo macnaha it has been there, wuxuu buu ahaa, macnaha ahaa. So aan isticmaalaynaa was. Meesha was la isticmaalayo waxaa la isticmaala meesha oo am iyo is la isticmaalayo waxaan isticmaali doonaa was ayaan isticmaalin doonaa. Use was waxaa loo isticmaalaa with a singular pronoun nouns, ficil suubiyaha oo mufradki ah, oo qofka shaqsi ficil suubiyaha hadduu shaqsi yahay ama mufrad yahay oo aan badneyn waxaa isticmaalaynaa was. Sida tusaale my dad aabihii oo kale, teacher macalinki oo kale, isaga oo kale, macnaha cabdi oo kale, xaliima oo kale, min we are talking about that a single nouns oo hal shaqsi ama hal shay ayaan ka hadlaynaa marka aan ka hadlayno ama ficil suubiyaha markaan ka hadlayno yahay hal shay ama hal shay macnaha noun uu yahay waxaan isticmaalaynaa was. Wasna markaan isticmaalayno waxa waaye we are talking about something in the past, waxa mustaqbal waxa soo dhaafay markaan ka hadlayno waa. Also with the pronouns ka aad aragtid he iyo she iyo it, meesha aad ku aragtid he isaga, she iyada, am it sidoo kale non living ka, haddaad aragtid oo noun ama yihiin singular noun ka ama subject ay yihiin aad rabtid inaad ka hadashid waxa lasoo dhaafay oo macnaha aragtay wixii ahayd hadda kusoo qad kale he is wuxuu yahay soo maaha, she is waxay tahay iyada. Marka waxaa rabaa inaan dhaho he was aan leena marka he was wuxuu ahaay wa. Marka waa fiiro doona tusaalooyinkan aan gudaha u galno, waana sidoo kale haddaa aragtid in a simple past form waxa waaye of a waxa waaye they are, we are, you are, meesha aragti jirto kale ayaa a meesha la isticmaali jiray ayaa maanta waxaa isticmaali doonaa wa. Use wa waxaa isticmaalaynaa with a plural nouns, macnaha ficil suubiye ama nouns ama mayac ama shayaal badan markaad ka hadlaysid oonay ahaayeen mustaqbal wax lasoo dhaafay. Sida tusaale my parents waalidiinteeda kale, macnaha waalidiinteeda waxa waa badin soo ma jamac wa. Jamie and Mary, Jamie iyo Mary qof kale lahaa ama Xaliima iyo Cabdi marka inta dhihido kale saas kale wa. Iyo pronouns-ka magacyeeladan oo ah we, you, they, intaas haddaad aragtid waxaa isticmaalaysaa wa. Wa waxaan dhahnay waxaa isticmaalaynaa marka ficilka uu yahay wa, we, anaga, you, adiga ama they oo ay badan yihiin ama sheeye badi marka aad hadlaysid waxaa isticmaalaysaa wa. That's the difference. Tusaalooyinkan ayaan fiirinaynaa. 10 years ago, 10 sano ka hor, 10 years ago, 10 sano ka hor, I was only a baby, waxaan ahaa baby ayaan ahaa, cunug yar ayaan ahaa. So marka waxaa isticmaalna was. Was waxaa u isticmaalna waxa waaye waxa waa ficil suubiyaha ama subject waxa waaye waa I was waxaa ahaa wa. Haddaad dhihisa waxaa ahaa waxa waa I am. So marka waxaan ka hadlayna waxaan ahaa wa. So when I was a younger, marka ani aan yaraa. So I ayaan isticmaalay subject oo ah mufrad. Was ayaa raacisiyo oo of the verb ki ahaa, verb be. I played with a teddy bear. My friend
saaxibkii oo ah wa mufrad ma badna hadii mufrad uu yahay ficil suubiyaha ama noun uu yahay ficil suubiyaha waxaan raacsiinayna was my friend saaxibkii was wuxuu ahaay wa illest waxaan usnaa yesterday shalay wuxuu waxaan usnaa was ill waxaan usnaa mam hooyo hooyo ma waxa wa singular wa hal noun was wuxuu ahaay anger angry wa qofto qof xanaaqsan ayay ahayd when she saw markay aragtay the broken vase broken vase macnaheedu markay aragtay weelkii jabnaa so we are only focusing about waxaad anay xoojin aan saarin jumlada u dhisan waxa way isticmaalka was was goormaal isticmaali karnaa nahay waxaan isticmaali karnaa markii ficil suubiyaha u yahay singular sida mom my friend I markii it was very wet waxay ahayd maalin qoyan on monday maalin qoyan ayay macnaa maxay ahayd monday waxay ahayd maalin qoyan ayay ahayd so marka i think wa isla fahanay waxa was gartaa la isticmaalo aan fiirno tusaalooyinkan wa we wa waxaan ahayn we wa waxaan ahayn hadlan waxa hadan anaya we wa waxaan ahayn we were away waxaan ahayn kuwa ka maqan on vacation aan ku maqneen fasax last month ay ku maqneen john iyo i john iyo ani so much waxa john iyo ani waxaan anay jamaa waxaan isticmaalnay wa john and i john iyo ani waxaan ahayn wa waxaan wa in the garden waxaan joognay beerta ayaan joognay macna waxa way wax la soo dhaafayaan ka hadlayna markay tahay you wa you adiga wa nasty to me waxa tahay mid xaqabiida ama xaasta ayaa ii tahay to me nasty waxa way wax xaqabiida ama xun wa qof xun ayaa ii taamul wa you and sally adiga iyo sally qofka la hayo wa not at the school ma aanan joogin schoolka yesterday shalay so you and sally waxaan xasuusnaa waxaan noqonay wa jamaa ayaan noqonay markaan noqonay waxaan isticmaalay wa oo ah waxaan aheyn we wa you and wa not at the school ma aanan joogin schoolka aye dinosaurs wa prehistoric animals ma xayawaan waxa meel qadiimi waxa way xayawaanada history u tahay last one how those quasi macnaa waxa waa dad badiin waxaan lanay waxa asiinana verb to be waxa wa those were quasi my best jeans ay ahaayeen jeansidii ugu wanaagsan marka inta aan fiirno waxaan dhahnay khulaasada hadalkan waxa soo barin waxaan dhahnay meesha ku aragtid first pronouns how I wa I meesha ku aragtid waxa isticmaalaysa first pronoun oo mufrad oo singular markaa ku isticmaashid I marka isticmaashid waxa isticmaalaysa was I was waxaan dhahay sidoo kale first pronouns oo sidoo kale waxa maartay we anaya sidoo kale waa first pronoun oo ah jamac plural ah we anaya waxa isticmaalayna wa ayaan isticmaalayna waa fahamtay kowaad second person qofka macnaa la hadlayo markii macnaa aan rabno inaan isticmaalayna you waa adigu qofkan la hadlayo soo ma adigu ma you wa waxaad ahayd you wa waxaad ahayd so you wa sidoo kale waxay noqonaysaa iyada jamac oo you wa waxay ahaydeen wa you wa so waxay ahaydeen markii labadooda second person ka ama waxa jamac ka hadlaysa dad al hadlaysid waxaa isticmaalaysa wa third person oo aha he she it was singular markii he wa third person sidoo kale wuxuu noqon karaa they ayaa bisoo ayuu noqon karaa so markii he isaga he was wuxuu ahaa she was wuxuu ahaa it was wuxuu macnaa non living to aha so waxaa isticmaalay was markii ay badiyeen waxay ahaayeen markaan leenahay waxa they were waxay ahaayeen they were waxay ahaayeen so markii i think inaad fahantay original let's look at the last thing meeshaan waxa waa just abbreviation waxa lahay you may use the contractions when you are combining was and were with not markaa isticmaal lahayd meesha dhihil i was not dhihi lahayd yeah I wasn't. So maxaa leh la he was not. Waxa leh he wasn't. So much waxa wala soo jaabiyay waa abbreviation key ama contraction key loo soo bi. That's the extra thing we can add for you the lesson today. I think waxa fantina rajina wa waxa aan barneen waxa ahaayeen waa was iyo wa. Was normal isticmaala, normal art la isticmaali kara waxaan was waxa la isticmaali kara mar walba aan tahleen wax shay oo mufrada oo na badneen hal yahay. sidoo kale bulraag markaa waa yorma isticmaali karnaa shay oo aan rabno inaan ka hadalno waxa la soo dhaaf u yahay waxaan isticmaalnaa ee badiihiina waxaan isticmaalnaa oo waa I think that is the end of our lesson today. I hope inaad fahantay. Haddaadan fahmina fadlan ku cisho casharka dib u daawo inaad fahmi doontaa rajina dulaar hada.
intana ku joojinayna insha Allah waa 10 keen xiyaad aanu kulan aanu balana hadii aad janaa ku xisaabta fadla markala 10 kun oo inaan gaarno waxyar ayaan aanu dhimaa waxa ka codsanaa inaan subscribe kan u dadaashid nala wadaagta asxaabtaada kalaas ee uu faa'iideystana 10 walba aan soo dhigno aad u maasantina assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.